أن جوجنا وحوي وأقل كي حسين نور كوشين أن وحويان وجودي دي قبل قابة الشروينها بهابر مصر قال كافر ديا وأشركة هذا لا يتيسوا أي نقص وبطن أي دقل إن صوص عضي وقت جي سينا سود وعدي جودي دي قبل قابة هو كوبية طبنين أو كم إذا بيرها بهابر مصر دمان تود بقى وحويان وأكو أهل كافر ديا كوبية طبنا كيبا magacda ninka buuga waa ayaa akhri doona waxa weeyaan baabur muuse waa isla garatay 12 kaas qaban qaabada shirweynaha inay maaragtaa iyagu farsamadiisa hayaan oo inta ama ergo halka maaragtaa wadayadii ay maar qorshooga ay galaan ama shirku qaabku u socon lahaa iyo farsamadiisi ay ka shaqeeyaan rag baa argeysa joogoon uga yeednay qaar baa xagga hoose joogoon uga yeednay إن مكان إسلام هذا هلاي، إن وحوي كل اللي يدك مي جواي نجاه نسيه هنا وحوي أن أرم كنا ينقل لنا صوص عضو يجواي ديار سينه وحنا الله هذا النوى مقالو مقاله ذو وحوي أن وحنا هبصا وقبق النائن وحكه بسامع النوى مقالو ورجع سهوشي ويجود الجلين شركة نبلن كيس نوى كيسي أجا عيسى guddidu way bixisay samatalis bay tiri ana waxaan idhi war samatalis malaha shir horaan ku maqlay wiilashaba magaceeda waa la iska daba bixiyaa baa la yiri samatalis baa la isla gartaalay waana waan ku raacay waxa weeyaan cid kasto oo tolka oo danayna sa shirka ama hadhow ka cala cali lahayd oo maxaad uga qayb gali weyday oran lahayd shirku waa waqtigiisii waa bisha 12-keeda wax naga qabiyihi ma jiro xagga miyiga waxa weeyaan wixii dhiig la keeni lahaa iyo wixii dhaqaaqa la keeni lahaa raggaasi waa diyaar magaalooy waqtigii uu soo dhow yahay halala shaqeeya ragga qabanqaabada dharaar ba warka jiray soo saari doonaan halala shaqeeyo sidaa loola socdo walaalayaal asalaamu calaykum waraxmatullaahi waxaan shirkan israa'iil aanu qabannay waa shaacintii guddidii qabanqaabada shirweynaha beesha bahar muuse yaan ee samatalis magaciisa la yiraahdo ay ku balansanahay bisha 12-keeda inuu deegaanka iyaga ka dhaco degmada lukhaya weeyaan shaacintiisii guddidii wadarkiisiino halkaabay fadhidaa hadduu alla yidhaahdo waxaanan madaragtay guddoomiye u ah xuseen nuur kooshin baa guddoomiye u ah hadduu alla yidhaa oo madashana waa lukhaya waxaanan ka codsanaynaa dhammaanba dadweynaha qurbaha iyo gudaha waddanka ku nool meel kastay joogaan miyi iyo magaalo waxaan ka codsanaynaa inaa guddigaa si toos loola shaqeeyo nin walbana waajibkii saarnaa ukasoo guto shirkaasi hadday miyi tahay hadday magaalo tahay waxaanan madaragtay ku madaragtay dhiirigelinaya dadka intii karaysa ee waqti uu saamaxayo inay muddada hadday joogaan qurbaha iyo hadday joogaan wadda gudihiisaba u soo diyaar galoobaan kasoo qaybgalkiisa xag dhaqaale iyo xag arrinba waa inay kasoo qayb galaan si toosana loola shaqeeyo wasalaamu calaykum waraxmatullah tolka wuxuu noo soo gartay annagoo 12 inaan qabanqaabadii shirkaa hawsheedii dhabarka ku qaadana waana hawl ballaadhan ilaahay waxaan ka codsanayna ilaahay waxaan horta ka baryaynaa inuu noo fududeeyo nala garab galo tolkana waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo duceeyaan in ilaahay nagu garab galo nalana waxna nala qabtaan waxaa ma qaban karnaa anagu haddii aanay tolku wax nala qabanin arrinta inteeda kale waxaan uga tegayaa caaqil muuse ceelaaba abaar bismi illahi raxmaan raxiim kolley waad arkaysiin guddida la tiriyey iyo tolka bahabar muuse dhawaqooda waa la maqlayaa waxaanu nahay guddida xilkan la nagu wareejiyey waana qaadanay ilaahayna ha noo fududeeyo tolkayana waxaan ka codsanaynaa meel kastay joogaan inay nala shaqeeyaan oo kolba wixii naga soo baxa go'aan la nagala shaqeeyo wixii loo baahan yahayna lagu dadaalo.
انت اصلا كاوتسان ان اطلق ملك ستو تشوغو شركنا وكا مديسن مجي عيسى وان لبحيي كوبت اللغو قبل يوالا شيغي مددو واتا اضمغ لايسان انت كهرد وادر كيسان كان واللي بقون تيغا ديش هايس كاردوغو شركي ناسينا ها نغضو شر جريتان له موغضا شر امدهد او شر وينة ان او نغضو وح والله ما نوح وح وناجيا وادق علىها هل الدذالان لنا هاي أن نقول حلك وان قاضن لي طلك يوان عدالة بنقولش قيننا جديدة مجا جديدة وعويتي وكوبية طبعا تسيجي ده جود هلكن واحد جوب تسديد بدومية جود لو حسين نور كوشينا كيف عادل عمر علي جفير عبد النور عامر حسين عقاع علابة عثمان حسن روبلة بروفيسور آدم ديري دحود وتيت الكيس من أي حق هينتا جديدة صدع لنا مكان عبد الله ويجي عبد الرحمن حسن عبد الله وكم عدير بيتري صدع لنا نجا مكاني ومحويا محمد موسى عمود يوم مارس ظاهر خلاص يا عبد الكريم محمد ربي له صدع على سنا امي كوي نغير حسان سيهم كوب يطبنك جديدا يعني قوة جراد موسى علابة أبار اهنا عاقل انت يداوية السلام عليكم.